madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya Cabdicaziis Xasan Maxamed Laftagaran ayaa maanta magaalada Baydhabo ee caasimadda ku meel gaarka maamulkaasi waxa uu ka daahfuray barnaamijka hanaanka adeegta dejinta maamulkaasi koonfur galbeed Soomaaliya. Munaasabada daahfurka ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi koonfur galbeed Soomaaliya ugu horeeya guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Dr. Cali Saciid Fiqi, ku xigeenadiisa odayaasha dhaqanka maamulka degmada Baydhabo iyo ilba qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo. Ujeedka daahfurka mashruucan ayaana ahaa sidii bulshada ku dhaqan deganada koonfur galbeed Soomaaliya loo gaarsiin lahaa adeegyada dawliga ah sida waxbarashada, caafimaadka iyo waliba biyaha. Madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya Cabdicaziis Xasan Maxamed Laftagaran oo khudbad dheer ka jeediyey daafurka munaasabadaasi ayaa waxa uu shacabka deegaanadaasi ugu warbixiyey muhiimadda daafurkan uu leeyahay. Siyaasadda dowladdan hadda aan madaxweynaha ka ah waxay tahay daadejinta nidaamka federaalka iyo gaarsiinta bulshada reer koonfur galbeed meel kastay joogaanba in la gaarsiiyo nidaamka federaalka ayna dareemaan lahaansho ayaga ay leeyihiin. Laba qodob waaye markasuu wasiirka qorsheynta sheegay. Labada qodob ugu muhiimsan waxaa waaye qof kasta oo reer koonfur galbeeda kan degmada joogo, kan tuulada joogo, kan tuulada meesha kasii hooseysa joogo inuu dareemo uu awoodna u helo ciddii maamuli lahayd inuu asaga soo doorto. Intay isku yimaadaan ay doortaan ciddii tuuladan guddoomiyaha ka noqon lahayd heerkaas in la gaarsiiyo. Inta laga soo gudbo degmadii shacabkii deganaa intay isku yimaadaan inay dhistaan golo deegaan ayaga ay leeyihiin ay samaystaan oo la yidhaaho yaa ku habboon oo shaqada aan rabnay qaban karo oo ayaga ay soo xushaan. State-kii baarlamaankiisii in uu shacabka soo doorto sida hadda loo soo xulay aan loo soo xulin, la daadejiyo deegaanada ay tagaan, degmooyinka ay tagaan, degmooyin lagu qaybiyo, degmo kasto baarlamaankeedii laga soo doorto, sanduuq la dhigo, shacabka ay soo doortaan, codkooda ayaga ay ku soo doortaan, madaxweynaha sidaasoo kale inuu shacabka soo doorto. Waxay tahay marka daadejintii iyo lahaanshihii dowladnimadii in dadkii la tuso oo dadkan ayaga maamulkooda ay gacantooda ku samaystaan iyo aragtidooda ayaga ku keensadaan cidna aynu u soo dooranno. Midda labaad oo ugu muhiimsan waa in la gaarsiiyo adeegii bulshada. Adeegyadii bulshada way xaqa u lahaayeen in la gaarsiiyo ilaa iyo meesha ugu hooseyso. Maxay tahay marka sida lagu gaarsiiyo? Dadka sidaan idiin sheegay waxyaalo badan, maamulo badan baa la soo maray. Maamulkii dowladdii kacaankii waa lagu soo aqliyeystay, dowladihii ka sokeeyey waa la soo maray. Qof kasta oo maamulka ku jira wuxuu aaminsan yahay wixii loo dhiibo, xilka loo dhiibo, wixii magaciisa kaga aadan inuu isaga leeyahay ma waxaan u shaqaynaysa bulshada waaye. Ninkan wasiirka caafimaadka haddii MCA la dhiso inuu isaga leeyahay u aaminsan yahay. Haddii maanta dad Soomaaliyeed oo jaaliyada intay isi soo abaabulaan ama bulshada meeshaas degan ay isi abaabulaan isbitaal dhistaan ama MCA dhistaan, shaqadeedaa lagu haystaa uu ku leeyahay. Fahamkaas waa inaan fahamnakaas. Maxaa dhacay? Mashruuc baa la bixinayaa, magaaladan Baydhabo ka dhacday, ceel baa la qoday. Mashruucii markii la helay nin baa la siiyey, ninkii markii la siiyey ceelkii buu qoday, meeshu ka qoday lahaa buu cabiray guri asaga uu leeyahay yuu ceel kasta qodaya. Markuu dhammaadana asaa ceelkii leh, waa haystaa ceelkiisa, waa xiran yahay asaa leh. Lacagtii waxaa laga soo qaaday, deeq bixiyaalaa bixiyey, dowladdii baa ku dartay, ceelkii asaa haysta asuu u xiran yahay. Marka ceelkii bulshada looma soo gelin. Ceelka markii la qodo oo la sameeyo wuxuu rabaa in lagu wareejiyo maamulkii iska lahaa degmada waajib oo loo qoday ceelkii. Yaa la rabaa in maamulka waajib lagu wareejiyo oo la yidhaaha shacabka iska le, waana adaa ka warheynay sidoo u maamulaysa. Hadduu matoorkii halaabo iyo hadduu maamulkii halaabo, wasaaradda waajibkeeda waa ka gudatay, waxay ku taallaa golaha deegaankaas iyo maamulkaas degmada. Yaa la rabaa inay maamulaan, shaqadaasna aysan joogsanin, dadkii iska lahaa oo loo sameeyeyna ay u siman yihiin oo ay kulligood la xaqjeclo ka hayso. Nin walba uu ilaashanayo derbiga hadduu dumina la dhisaayo, maamulka ay dhisaayaan, ciddii ku xadgudbaysa qalad ku samaynaysana
laga qabto waxay abuureysaa marka lahaanshaha iyo laxjeclada qofka uu ka yeelanayo waxaan loo suuriyey hal qof ma lahaan ee maamulkiiba iskale daadejinta municipalityga ee adeegyada bulshada la sheegayo intaas wa marka guddoomiyaha degmada ma laha wasiirka waxbarashada ma laha wasiirka arrimaha gudaha ma laha wasiir gooniba hore ma leh nidaamkee la daadejiyey bulshadan loo shaqaynayaa iskaleh ayagaana la tusayaa waxaan inay leeyihiin waana u siman yihiin waana loo hagaajinayaa waana laga warhaynayaa maamul u adeegana waa loogu suubinayaa nidaamka marka ilaa iyo meesha ugu hooseyso yuu gaarayaa sida keliya uu ku gaari karana sidaas waay siyaasadda dowlad goboleedka koonfur galbeed waxay ku dhisan tahay oon ku hogaaminayno wuxuu yahay daadejinta iyo hirgelinta nidaamka federaalisimka iyo ku shaqayntiisa iyo hor u qaadidiisa waay siyaasadda aan ku shaqaynayno oo koonfur galbeed taas waay qof kasta oo reer koonfur galbeed oo maamulka ku jirana tan uu ka shaqaynayana taas waay waxaan marka si diiran oo mas-uuliyad ku jirta usoo dhoweynaynaa mashruucan lagu daadejinayo adeegyada bulshada oo ay ka soo shaqeeyeen wasaaradihii shaqadan iska lahaa iyo cid kasta oo mas-uuliyaddan lahayd yaan waxaan ballan qaadaynaa oon u istaagaynaa inay sida ay tahay ay u shaqayso markii ay shaqayso maxaa noo hagaagaayo waxaan noo hagaagaayo dadkii baan baraynaa nidaamka federaalka dadkii baan gaarsiinaynaa adeegyadii bulshada dadkii baa waxay xaq u lahaayeen yaan ku sinaynaa aadan cali axmed v o s t v magaalada muqdisho